war haddana soo gaaraya oo sheegaya in maamulka Puntland ee hoggaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo uu tagay deegaanka uu soo waligiis arag oo ay dhinooda iyo dhankaas iyo garaac u dhaw ay degan yihiin qabiilka ay ciis afka aan ku dhufano sheekhal oo la yaaban ninkaana cod ka raadinayo marka waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland inay meelaha ay sheegtaan ama taageersan in ay shacabkooda ka warhayaan oo maahan kaliya inay magac ku yaal ay ku sheegtaan ay yiraahdaan maamulkaas annagu naga mid yahay markii laga doonayo codna inay u cod doontaan marka kalena aysan ka warhayn wax laga yeelayo maahan marka dhammaan shacabka dega meel kasta ee Puntland waxaa laga codsanayaa maamulada kuwa kulli maamul kasto inay ka warhayaan meel kasta ee dad shacabka ay sheegtaan ay degaan waa inay dhammaantiis ay ka warhayaan marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa dadkan cabashadooda bal daawada iyo waxay ka hadlayaan daawasho wacan waxaan ku ciya meesha la yiraahdo Bacduur oo ayana sidoo kale ah awaliga dowladda Puntland tagin haatana ay sheeganayso waraaqaha ugu qoran inay ka mid tahay waxa weeye meelo Puntland ka mid ah waxaa kaloo ku xiga Hirsalaamo oo asna sidaas oo kale maalin walba dowladda ay sii marto hay'addu markay ka yimaadaan tawfiiq ay ka yimaadaan Hirsalaamo ay maraan dad maxaas ku nool masaakiin baa ku nool ma fiiriya xataa ayaa ku nool ma yiraahdaan meesha meeshaas waxay muujinaysaa annagu Puntland inaan magacaas dusha naga jeedo maane inaannu ka midna nahayn waxaan ka cabanaynaa waxa kaloo jira Boqolooc waa magaalo hadii la ku rooyay asaasiye wax badan dhisnay waxa weeye isbitaal ma leh waxbarasho ma leh soo jeedi codka lama geeyin waxaan nooga muuqda meeshaad Puntland waana idin sheeganaynaa idimana rabno waa nooga muuqato waxaan maanta cabasho ka naa waa intaas waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudiga dowladda meesha hadda reer loobuga meesha isugu timina shan tamaamur goboleed mid aysan deganayn oo xibna ku lahayn ma jidho qoladana ugu hagar badan oo ugu hagar daama badan oo ugu ilowsho badan waxaan isleeyahay waa Puntland marka waxaan leeyahay geedi cana leh waa soo dhaweynayna doorashada maamulka Puntland inkastoo aan wax badan hadii aan yahay toban aynaho dalay ilaawayo hadii aan yahay waxaan maqal jiray rukaadku isha bari uu leeyahay waan isleenahay hadii aan yahay leen fiirin waayo waayo hadda inta tuulo la tiriyay oo dhinado maahay inta kale aldanane Hirsalaama Boqolooc Galhawoog Bacduur hal hadii aliya xabad baro Soomaali Puntland ku sheegan mayso iyadoo dhowr iyo labaatan sano maamul jiray ahaa beesha hadda reer loobuga meesha isugu timin shan tamaamur goboleed mid aysan deganayn oo xibna ku lahayn ma jidho qoladana ugu hagar badan oo ugu hagar daama badan oo ugu ilowsho badan waxaan isleeyahay waa Puntland marka waxaan leeyahay hal tuulo nama anfacdo dhinooda kaliya nama anfacdo bacad qaaday intaasoo sanaa bacad ku aasnaayo masaajideeda aan lagu tukan iskuulaadkeeda aan la aadin maalin walbana intii hay'ada yimaadaanoo la marti qaado aan lagu soo laabanayn waxa weeye marka waxaan leenahay aan ka daayo dhinado kaliya diiwaangelin aan anficimayso tuulooyinka kale jeestooyinkoodii iyo haddii aliya ololahoodii iyo guddigii iyo qaabilaad dagaamada Puntland waxa ka jira ah haddii aliyahdo aan aragno oo haddii aliyahdo dadku wuxuu qabo aan aragno anigu marka gaar khaasatan waxaan ku dhashay madaxweynaha tuulada uu ka soo jeedo meel la yiraahdo Addisone oo qardhaalka ka ah waxa weeye marka Puntland horumarka ka jira baan doonaynaa geeluhu qabaan waxaan u salaam calaykum waraxmatullaahi loo baxshay geedi caana leh waxaan u bixin anaga inuu geedi caana iyo biyo wata ma garatay bulshada meeshaan isugu timid waa reer loobuga faq cumar waxa ay ka hadlayaana waxa weeye wacdiga cusub iyo waqtiga jira iyo maamulka Puntland iyo geedi caana leh haddiina la ka maarmay dowladda Puntland waxaan leenahay anoo soo cadayso haddii kale annagoo soo dhaweynayna kuna faraxsan Puntland deegaanka ay maa ka talisaanu deganahay wax badan oo aan baahiyaho aan qabnayna dowladihii horeeto oo hadda midaba jidha ku dhahay lagama aysan qabtirin dhul xabaalmay oo bacaad duugay yaa maantay waxa la yiraahdo waxa la rabaa doorasho in ka qayb galaan dhammaan waxaan salaamayaa shirkan dadka ka soo qayb galay oo aqoonyahan
ومعركتي غير لو بقت دقيهين والأوجي هاي ومعركة تمام الأوجي هاي والجور قبوه ودنوضة وبعد دوجي ومعركة يدي وحلو قبته أي سكرين إن مستحق معه إن كل جدنا لكم جعابه أنت عشان دوننا